haweenidu maxay samaysaa markay keligeed guri ku tahay gooni? Ayna u baahan tahay wehel, wehelkaasoo gooni ah. Baynamaa ay kor u kacaan dareemayaasheeda, kuwaasoo dareemaya inay u baahan yihiin wehel. Keligeedna ay ku tahay hal qool oo ku gooni noqoto waxa ay dareemi karto iyo waxa ay samaynayso, muwaad garanaysaa? Waa marka shayddaanku uu arkay iyadoo gooni ah ku fakaraysa waxyaalo badan oo la xidhiira dareemayaasheeda. Shayddaankaasoo isku dayaya inuu haadaan ka tuuro markay gooni u nooshahay ama ay sahaysan wehel. Shaki kuma jiro walaalayaal, insaanka iyo bini'aadamka inuu yahay makhluuq daciif ah, abuuristiisu waa inay tahayba mid daciifaba, waa mid daciifaya oo u iilanaya xagga shahwadiisa, mana awoodo inta badan inuu ka adkaado macaansigiisa ay u tilmaamayso naftiisu, shayddaanna uu dabada ka riixayo. sida ilaahay buu yidhi tabaaraka wa tacaala, wakhuliqa alinsaanu daciifa, bini'aadamka waxaa laga abuuray ama lagu abuurayba isagoo ah mid daciif ah oo inta badan iska difaaci karin u iilashada xagga shahwadiisa. Waxyaalaha inta badan casrigeennan ay dadku inta badan u iishaan lacala laga yaabaa inay tahayba xagga dareemayaashiisa waxay u tilmaamayaan iyo shahwadiisu. sababtuna waxa weeye, waxaa dadkii ku batay filimaanta iyo musalsalaadka la daawado, kuwaasoo inta badan kiciya dareemayaasha soona jiidaya waddooyinka qofka u sababi kara inay shahwadiisa iyo macaansigiisa naftu ay kacdo, iyo tamaniga uu maskaxda waxyaalo badan ku hayo inay kacaan waxyaalaha u sababa. oo inta badan arrintaa keena waa filimaantan iyo musalsalaadkan iyo waxyaalahan tirada badan ee dadku daawanayaan. sidaa darteed waxaan helaynaa oon arkaynaa walaalayaal, nagoo aad uga xun in badan oo dumarka ka mid a ama gabdhaha casrigan. marka ugu horraysa waxay fiirinaysaa yacnii filin ama musalsal ka hadlaya xiriirka nin iyo naag ama raaxada qoyska iyo wixii la midka, kaasoo musalsal ku dhex jira. idan waxay isku dayeysaa gabadhaasi inay arrintaasi iyadoo matasho ay keento, isla markii ayay ku degdegaysaa inay la sheekaysato wiilasha mid ka mid a, iyadoo kala sheekaysanaysa oo ka baranaysa, kala xidhiiraysa meelaha lagu xidhiidho ee aaladaha la isticmaalo, iyadoo markaa aan ku jirin wacyi, wacyigaasoo ka tarjumaya nolosha maanta jirta. kadibna waxay u sahlanaanaysaa ooy meel cidlaa u taallaa wiilkaas ay baratay ay la sheekaysato inuu gaadho, oo laga yaabaaba inuu la sameeyo waxyaalihii la reebay. ilaahay naga wada badbaadiya tabaaraka wa tacaala. idan waddooyinka iyo tallaabooyinka ugu wanaagsan ee haweenaydu samayn karto marka ay dareento waxyaalaha niyaddeeda ku jira oo ay haystaan gabdho la mida ayada, waddooyinka ka caawin kara inay arrintaasi si fiican u muqaawamayso ama ay si wanaagsan u maamusho maxay noqon karaan? mar allaala markay dareento haweenaydu ama gabadhu ay dareento xaalad uu kacayo tamanigeeda ama ay kacayso shahwadeeda iyo dareemaheedu markay daawato filimaan ka sheekeynaya raaxada qoyska ama wax la mid ah, waxaa waajib ku ah markay arrintaasi aragto oo ay tidhaahdo, yaa adigana raaxada noocaasa ku siiya ama qof kula wadaaga ama qof ku heliya ku siiya, ay dareento yayse degdegin. nafteeda iyo shaytaan oo gadaal ka riixayana waxay u tilmaamayaan iyse samayn ee nafteeda ku mashquuliso qur'aanka iyo kalaamka ilaahay tabaaraka wa tacaala. qur'aankaas oo ay ugu horreysay suuratu lfaatixa iyo suuratu albaqara, gaar ahaan suuratu lbaqara ku mashquul oo akhri oo dhegayso gurigaada markaad gooni ku tahay waxyaalahaasna dareentid. shaytaanka way ka cayrinaysaa waxyaalahaasi, sababaya suuratu lbaqara ayaa ka erinaysa mashquulkaada marka xaggaa u badi, shaytaanka wasakhda uu qalbigaada ku soo ridayo way baxaysaa insha allahu tacaala. naftaada iyo cirdigaada iyo sharaftaadana way ku badbaadayaan, mustaqbal wanaagsanna waa yeelan doontaa insha allah. laakiin haddaad aad isku daydi inaad alliftid musalsalka waxa ku dhex jiray in badan oo khiyaali u dhigan, mustaqbalkaada halis buu ku jiraa. kadib weysayso, laba ragcadooda salaada tuko, rabbigaa deeqda badan hortiisa istaag, salaadaada dhexdeedana ku ducayso, ku ducayso inuu ilaahay xumaantan kaa leexiyo. mar dambana ha u noqon inaad keligaa gooni u noolaatid ama aad gooni u fakartid adoon waxba samaynin, si aada u gelin xayndaabka
ama shabakadda shaytaanka weliba si sahlan aad ugu gelin, iyo shahawaadka naftaadu ay kuu sheegayso. Inta badan waxaa laga yaabaa qofka keligii markuu gooni u fikiro uu keligiis nool yahay, in sababka ugu weyn uu noqon karo oo shahwadiisa yacni kiciya. Marka qofka bini'aadamka looma baahna inuu noqdo qof aan waxba samaynayn. Gurigaada markaad joogto wax isku mashquuli wanaagsan, laakiin haddaad iska fadhiisato waxba aadan samaynayn, shaytaanku waxyaalo badan buu kuu qurxinayaa ilaa uu kaa rido meel mustaqbalkaada mugdi gelinaysa. Sababtoo ah shaytaanku walaalayaal, qofku wuxuu oga adkaadaa oo ku qabsadaa oo shaydaanku kugu qabsan kara waxa weeye waa dareemayaasha iyo waxyaalaha qalbigaada kusoo dhacaya ee xunxun markay qalbigaada soo galaan. Waa meeluu ka ugaarsada wey. Idan si wanaagsan haddaad uga hortegin arrintaasi, si fiican buu kuu qabsanayaa. Marka qofka waxa u wanaagsan oo u khayr badan inuu naftiisa ku mashquuliyo waxa anfacaya, oo uu asagu naftiisa geliyaa meesha wanaagsan. Hadduusan saas samayn, naftiisa adeegsanaysa oo waxay gelinaysaa waxyaalaha dhibaya qofka. Marka haweeneyda waxyaalaha dareenta, waxyaalaha kale ay uga badbaadi karto waxa weeye inay la saaxiibto haween wanaagsan oo khayr badan, oo u sheegaya waxa anfacaya adduunkeeda iyo aakhiradeeda. Markaasaa iimaankeedu siyaadaya, cilmigeeduna siyaadaya, aragtideeduna ay siyaadaysaa. Shaytaan iyo shahwaadka naftana ay ka adkaanaysaa. ilaahay ha naga badbaadiyo shabakadaha ay dhigtaan shaytaanka iyo inta u adeegta, sidii nebi yuusuf uu ilaahay uga badbaadiyo oo kale ha nooga badbaadiyo. kadalika linasrifa canhu suua walfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. acmaal wanaagsan iyo iimaan suuban oo sarreeya iyo ikhlaas iyo qalbi nadiifa allah nagu irsaaqo. aamiin, aamiin.